kulan wanaagsan daawadayaal war degdega goordhaweyd waxaa lagu soo waramayaa Iran inay weerartay goobihii nuclear-ka tamarta ee Israel. Warkan ayaa mid gilgilay caalamka kadib markii si toos ah loo sheegay in Iran ay ku argudanayso weerarkii lagu beegsaday xarunteeda nuclear-ka ee Natanz. taas oo jawaab toos ah hadda ay ka bixinayso weerar gantaalaha saacadihii ugu dambeeyay ku beegsatay goobta lagu magacaabo Dimona oo ah goobaha nuclear-ka Israel. maxaa laga ogyahay goobahan sheekooyinkii ugu dambeeyay khasaaraha gaaray halka la beegsaday waxay ka dhigan tahay iyo waliba hanjabaadihii Trump iyo Netanyahu ayaa soo qaadan doona waxa weerarkan uu ka bedelayo. haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe saaro daawade si share garee. soo dhawaada daawadayaal warkan degdega waxa uu sheegayaa in ka badan 20 ruux inay ku dhaawacmeen halka dhisme uu ku yaala uu ku dumay magaalada Dimona ee koonfurta Israel. weerar gantaalaha oo ay fulisay dowladda waddankaasi Iran isla waqtigan qeeladhaan ayaa laga maqlayaa iyadoona dhawaqa digniinaha bixiya laga maqlay meelo badan oo kamid ah Naqab iyo waliba koonfurta Jiliil iyo meelo kale oo ku yaala Dimona. telefishinka rasmiga ee dalkaasi Iran ayaa goordhaweyd wuxuu sheegay ciidamada gantaalada ku hubeysan ee kacaanka Islaamiga iyagu ay si toos ah u beegsadeen magaalada Dimona. tani ayaa waxay ku soo beegmaysaa kadib markii jawaab cad ay sheegeen Iraaniyiintu inay ka bixinayaan weerarkii lagu beegsaday xaruntooda nuclear-ka ee Natanz. warbaahinta Israel gaar ahaan channelka 12aad ayaa isaguna wuxuu ku waramay 21 qofood inay ku dhaawacmeen weerarkii ugu dambeeyay. halka sidoo kale lagu soo waramayo ilaa 12 goobood oo ku yaala Dimona in duqeymaha ay gaareen. faafaynada inta ka badan lama helin laakiin wararka degdega ayaa waxay ku waramayaan in dhawaqa adeegyada digniinaha bixiya aan sidii la rabay aysan u shaqeynin maadaama waqti kooban daqiiqad wax ka yar la tilmaamayo gantaalada inay ku hoobteen magaaladaasi. warbaahinta Israel iyo idaacadda ciidamada Israel ayaa waxay ku waramaysaa dhismo ku yaala deegaankaasi gebi ahaanba uu burburay kadib markii gantaal toos u haleelay. duqa magaalada Dimona oo goordhaweyd hadlayana waxa uu sheegay in la diiwaangeliyey gantaalo ku dhacay meelo kala duwan oo magaalada Dimona halka channelka 12aad isaguna ku tilmaamay qaar kamid ah gantaaladaasi inay ahaayeen kuwa la qabtay balse waxa la tilmaamayaa inay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad fara badan kadib markii ay sheegeen firirka gantaaladaasi inay gaareen. warbaahinta iyo diicooda xiranood ayaa sidoo kale Israel laga leeyahay qortay qeeladhaantan in laga maqlayo magaalada Dimona. sidoo kale waxaa jiray deegaanka lagu magacaabo Yeroham ee koonfurta Israel ku yaala isaguna gantaalo inay ku dhaceen. haddaba su'aasha iyo waliba sheekada xasaasiga waxay tahay in xiisadu ay sii kordhayso tan iyo bilowgii dagaalka Mareykanka iyo Israel ay ku weerareen oo ay ku duuleen dalkaasi Iran. Iranna waxay ka bixinaysaa jawaabo aan sahlanayn isla markaana miisaankoodu wata. Iran waxay beegsatay magaalada Dimona taasoo la macnaa inay beegsanayso goobihii nuclear-ka ee magaaladaasi Israel. waxaa la maqlay qaraxyo iyo waliba sawirro muuqaalo halkaasi laga helayana waxay muujinayaan gantaalo nooca balastiga inay ku dhaceen aagaasi isla markaana waxa ay beegsatay goobta xarunta nuclear-ka ugu muhiimsan Israel. sidoo kale xarun cilmi baaris oo Israel ay ugu yeerto xarun saynis ayaa halkaa ku taala inkastoo lagu eedeeyay inay soo saarto platinum oo ah walxo ka caawiya barnaamijka nuclear-ka Israel. wararku waxay tilmaamayaan Iran in hadda ay go'aan ku gaartay in Israel iyo Mareykanka si baan ay uga argudato kadib markii ay beegsadeen xaruntooda nuclear-ka ee Natanz Nuclear Facility. iyadoona Iran ay si weyn isugu dayday saacadihii ugu dambeeyay si ba'an weerar inay ugu qaado goobahaasi. hay'adda tamarta adduunyada ee atomikada ayaa si rasmi ah u sheegtay inuusan jirin wax shucaaca oo ka soo baxay goobihii tamarta iyo waliba kuwa nuclear-ka Iran laga beegsaday. hadda Iran maanta waxay toos u beegsanaysaa Dimona. haddaba xaruntan waa wadnaha barnaamijka nuclear-ka Israel. reactor-kan ayaa la tilmaamaya in la dhisay dabayaaqadii 50meeyadii ilaa 60meeyadii iyadoo taageero badan ay ka heleen dowladda waddankaasi Faransiiska. Israel si rasmi ah ugama hadasho goobtan balse dunidoo dhan way ogtahay halkaasi in uu yahay goobta nuclear-ka Israel. sidoo kale weerarkan muxuu ka dhigan yahay? weerarkan ayaa kamid ah kuwii ugu cuslaa saacadihii ugu dambeeyay dhacay iyo waliba markaa tan inta dagaaladu ay socdeen marxalad kalena dagaalka gelinaya. tani waxay muujinaysaa hadaladii Donald Trump iyo waliba Benjamin Netanyahu ahaa in la burburiyay awoodii gantaalada Iran in ay tahay mid aan waxba ka jirin oo aysan sax ahayn oo been abuur ay tahay. waayo Iran wali waxay awoodaa inay weerarto goobaha xasaasiga iyo kuwa lafdhabarta u ah wadamada Khaliijka iyo waliba Israel. midda labaad waxay tahay inay isticmaalayso gantaaladeeda halista badan balastiga maalinba maalinta ka dambeysana ay beegsanayso goob ka xasaasisan goobtii hore gantaalka adagkii horena iyagu ay ku beegsanayaan. haddii markii hore gantaal 500 kilomitir ilaa 1000 kilomitir isticmaali jirtay maanta waxay isticmaalaysaa gantaal 1500 ilaa 2000 kilomitir jaraya. saacadihii ugu dambeeyay waxay isticmaashay gantaal 4000 kilomitir jaraya kadib markii ay garaaceen saldhigga Diego Garcia.
sidoo kale Israel inay gaarto gudaheeda waa arrin kale oo xasaasi ah isla markaana muujinaysa Israel inay ku fashilantay inay ka hortagto gantaalada Iiraaniyiinta iyadoo markii hore ay yiraahdeen inay gabaabsi yihiin oo ay markaasi iyagu ay weerareen sidoo kale inay beegsanayaan goobaha ugu muhiimsan wararkii ugu dambeeyay waxa uu sheegay website-ka la yiraahdo Dropside News in hadda dad fara badan oo Israa'iiliyiin waxyeello ay ka soo gaartay qeeladaan iyagu ay markaasi maqlayeen dadka qaar waxa ku jira askar ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiintu warar hore u soo baxay waxay sheegeen inay jireen Israa'iiliyiin gaar ahaan askari ka tirsan nidaamka difaaca Iron Dome isagu inuu ahaa mid la shaqeynaya dalkaasi Iran taasoo ka dhigan Iran inay awooday basaasiin inay ku dhex beerto Israa'iiliyiinta iyadoo hore wasiir iyo waliba rag badan oo mas'uuliyiin ka dhigtay shaqaale ee u shaqeeya dalkaasi Iran muxuu ka dhigan yahay markaa fariinta labaad ee weerarkan waxay tahay haddii Israel awoodi weydo inay difaacdo nidaamkeeda Dimona iyo magaaladaas iyo goobaheeda nuclearka intani ay ka dhignaanayso in aysan sidii la rabo u shaqeynaynin nidaamyadeeda difaaca Iron Dome, David Sling iyo Arrow system taasoo saddex system oo adag oo ay leeyihiin markaa dowladda waddanka ay leeyihiin nidaamka Israa'iiliyiintu sidoo kale tani waxay muujinaysaa dhibaatooyin waaweyn oo ka jira nidaamyadaas iyo waliba difaacida hawada ee Israel iyo kuwa Mareykanka sidoo kale tani waxaa loo arkaa guul weyn ay gaartay dowladda waddankaas Iran kadib 22 cisho oo dagaal qaraar ay kula jirtay Iran Israel iyo waliba Mareykanka bilowgii dagaalka waxa uu ahaa waan tirtirena oo bedeli doona nidaamka ka jira dalkaasi laakiin maanta waxa uu yahay in Trump iyo tiimkiisu ay leeyihiin yaa naga saara dagaalkan oo Iran waxay gaaraysaa guulo aan caadi ahayn iyadoo jab xoogan uu soo gaaray hogaamiyaashoodii la dilay haddana guulaha ay ku talaabsanayaan ayaa lagu tilmaamay inay tahay waxaan caadi ahayn sidoo kale waxay qayb ka tahay maskax dagaal oo lagu sheegay Iran inay muujinayso inay gaari karto meelaha ugu xasaasisan iyo meelaha ugu muhiimsan markaa ilaa hadda waxaa la sheegay inay ku jiraan 20 dhaawac markaa goobahaasi magaalada Dimona ku yaala waxaa la filayaa saacadaha soo aadan faahfaahinno dheeraad ah in laga helo iyo waliba xogo cusub markaasi Vladimir Putin madaxweynaha dalkaasi Ruushka ayaa maanta uu Sabtida fariin u diray hogaamiyaasha dalka Iran iyagoo u dabaaldegaya ciida Nowruzka Moscow ayaa waxay sheegtay inay tahay saaxiib iyo waliba wadan shariik la ama shirka la ah Tehran criminalka bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen hogaamiyaha dalkaasi Iran Mas'ud Pezeshkian iyo waliba ninka ugu sarreeya dalkaasi murshidka Ayatollah Mojtaba Khamenei in labaduba fariintan hambalada la gaarsiinayo awooddu waxay muujinaysaa in lagaga gudbayo waqtiyada adag iyo waliba karaamada ayaa lagu yiri Moscow ayaa cadeysay inay tahay duruuf adag mid maraysa dowladda Iran laakiin mar walba ay ahaanayso saaxiib iyo waliba markaasi mid sharaaka la ah oo daacad u ah kuna kalsoon Tehran buu markaa bayaanka lagu yiri fariintan ayaa niyad ahaan aad u caawin doonta dowladda waddankaas Iran laakiin haddana wali waxa leeyahay waxay uga baahnayd Ruushku wali kama soo dhalaalin walow ilaa hadda door wanaagsan uu ka qaatay macluumaadka sirdoon uu isagu bixiyo markaa aad u mahadsantiin daawadayaal channelka subscribe saaro si share garee meel kasta oo aad joogtaan oo idinkaga mahadcelinaynaa ku xidhnaanshaha barteena